dadka danaynaayo inay furtaan branchial ama just trifologist inay furtaan ee aan u lahayn qibrad ama way aragnimo aan u lahayn inaan sanadka 2020 aan bilownay qayb kale oo shirkadda ka mid ah, taasoo aan ugu talagalnay inaan tababar ku siino. Anigoo ah maamulaha shirkadda tigidyada ee Juba Travel Agency, waxaan gacan furan ama ugu bishaareynayaa macaamiisheeda meel walba ay joogaan in aan sanadka cusub 2020 aan ugu talagalnay tigidyo qiimo jaban oo qiimahooda aad ugu jaban kuwii hore ay u barteen, gaar ahaan waqtigan soo socda ee dadka fasaxayda ay aadaan ee samarka. Tigidyadaas oo ugu talagalnay waqtigan aan sii bilaabnay iibintooda, maadaama waqtiga uu soo dhawaa samarka uu sii kacayo, tigidka qiimihiisa kor u kacayo. Sidaa macaamiisheeda sharaf leh waxaan ugu bishaareynayaa in ay ku soo dhawaadaan tigidyo qiimahooda aad u jaban yahay, oo aan ugu talagalnay in markaasi hadda ay kasii faa'iidaystaan taasoo qiimo dhimista aan iyo ama aan u sameyno rabaadka waqtiga hadda aan ku jirno. Waxaan kaloo macaamiisheeda ugu bishaareynayaa macaamiisha mar walba ku xiran shirkadda inaan sanadkan u sameyn doono macaamiisha 5 sano ama 6 sano ugu dambeysa la socday oo mar walba tigidkooda boonasada faraha badan ama qiimo dhimista ay heli jireen ay badnayd, inay hadda heli doonaan sanadkan wixii u aruuray boonas ah. Waxay kaloo shirkadda soo kordhisay qayb labaad oo aan ugu talagalnay dadka danaynaayo inay furtaan branchial ama just trifologist inay furtaan ee aan u lahayn qibrad ama way aragnimo aan u lahayn inaan sanadka 2020 aan bilownay qayb kale oo shirkadda ka mid ah, taasoo aan ugu talagalnay inaan tababar ku siino dadka doonaya inay bartaan travel agency-ga ama agency-ga, gaar ahaan programmada lagu shaqeeyo sida booking loo sameeyo, sida tigidada loo jaro, tababar dhammaystiran ayaan ugu talagalnay inaan u sameyno qof kasta oo doonaya inuu furto agency ama uu doonaya inuu wax un ka ogaado qaabka u shaqeeya travel agency-ga. Tababarkaasoo bilaabanayo duu ilaahay iraado bilaha soo socdo, aanan bilownay diiwaangelinta inaan dadka aan diiwaangelino aan qorno. Bil walbana waxaan sameyn doonaa in xadidan ayaan tababar u sameyn doonaa qof kasta oo doonayana kuma xirno dumar ama rag kuma xirno, qof kastaoo danaynaayo si gacan furna ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan siin doonaa tababar ay ku gaarayaan markaasi hadafka ama inay noqdaan dad dhammaystiran oo u tababaran ama yaqaano dhammaan xirfadda travel agency-ga dhan. Mar kale iyo mar labaad waxaan igu soo dhaweynaa gacan furan meel walba joogtaan iyo qiime aada u jaban sanadka cusub 2020.